waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceergaaba soo agagaatay diyaaradda shirkadda Flystar Airline oo tulmaad toddobaadlaha ka bilaabisa gobolka Sanaad, gaar ahaan magaalada Ceergaabo. Waxaana diyaaraddaasi la socday wafdi uu hogaaminayo maareeyaha hay-adda duulista iyo madaaradda Somaliland iyo madax ka socotay shirkadda Flystar Airline. Waxaana qorshaha iyo jadwalka diyaaraddaasi faahfaahin ka bixiyey maamulaha guud ee shirkaddaasi Flystar Airline, Cumar Xuseen Cumar, iyo weliba wakiilka shirkadda Flystar ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud Ilsar. Magaca ku hadlaya shirkadda Flystar, maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu kasoo degno madaarka weyn ee Ceergaabo iyadoo falaydkii ugu horreeyey aanu nahay. Waxaanan ugu talagalnay waxqabadka muuqda ed arkaysaan ee dowladda inaanu noqono shirkaddii ugu horreysay ee ku dhiirata inay Ceergaabo u furto dalka intiisa kale oo markii hore waddo dheer loo dhisay, maantana madaarkeedii uu diyaar yahay. Reer Sanaag iyo reer Ceergaabo, annagu shirkad ahaan annagaa idiin bilownay, dowladdiina airportka idiin dhistay, raacistu adhiga maaha, waa idinka. Waxaa laydinka rabaa inaad buuxisaan si diyaaraduhu idinku soo hirtaan. Garoonka waan idinka mahad celinaynaa, si fiican baa looga shaqeeyey. Shirkaddii ka shaqaysay ee dhabbaha dhistay runtii si qiimo leh uga shaqaysay. Ku dheeraan maayo hadalka, sabti walba waan idiin imanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Allahu Akbar. Waana kordhinaynaa duulimaadyada xamaalka iyo cid walba meesha ka shaqo gelayaana. Waa shaqo abuuran Somaliland u abuurnay. Ay in muddo dheer kadib ay diyaaraddii u horreysay Flystar ay timaado magaalada Ceergaabo, garoonkii oo ay dowladdu u hagaajisay diyaaraddii oo timi, waxaan filayaa farxad ka weyn ma jirto. Oo ah maamulaha Flystar ee Somaliland, aad baan ugu mahad celinayaa iyo asxaabta kale iyo sidoo kale wasiirada iyo madaxda kale halkan ku sugan. Muhiimadda ugu weyn waxaynu u sheegaynaa shacabweynaha magaalada Ceergaabo iyo guud ahaanba Sanaag iyo inta ku dhowdhow in diyaaraddu ay shaqadeedii bilaabi doonto sabtideeda, oo ay markaasi si rasmi ah u bilaabi doonto. Xaruntuna ay tahay Ilsar Media, isla xaruntaas ayay markaas imanayaan. Information ee intaa dheerna halkaas bay ka heli doonaan. Waxaan filayaa in ay camiri doonaan, in mataqaanaa ay ka faa'iidaysan doonaan oo kaga raysan doonaan waqti badan oo ay hargeysa tegi doonaan. Waxay umalkaasi aad la mahadcelin ku aaday mas-uuliyiinta shirkadda Flystar Airline iyo weliba xukuumadda Soomaaliland halkaasi ka soo kala jeediyey qaar ka mid ah madax dhaqmeedka gobolka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada. Waxaan kaloo hambalyeynayaa boolada diyaaradda ee ku soo dhiiratay maanta yarana garoonka soo fadhiisato Flystar. Waxaan leenahay hambalyo, waa idiin hambalyeynaynaa. Waxaana ballan qaadaynaa anoo ku hadlaya iyo shacabka reer Sanaag inaan ka soo baxno annana. Reer Ceergaabo nahayna aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Shirkadda aad buu maasan tahay, maareeyuhuna aad buu maasan yahay. Noo siiyey madaarka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay reer Hargeysa idinku annala camira oo dalxiiskii iyo wixii iyo dahabkii u ahaynaaye baabuurtaa soo raacinina diyaaradda soo raacinaynaa dadka dalxiisayaasha ah. Loogu isbaadikiina waa iman jirtay 7-8 meel kore 7-8 inta ka dambaysay dowladdu inoo iman meel dee hadeer la bilaabay ka dhiginaya waa meel jiri jirtay dowladdu iman jiray. Maanta qoladu inta simina aad bay umaadsan yihiin, laakiin diyaarad timaadaba aad bay umaadsan yihiin. Eerborka shaqadiisa waxa ka warrami doonaa anigu ka warrami maaye maarayaanu dayday madaarkii laftigeedii wataasa waa la hagaajiyo. Aad iyo aad baan runtii anugu mahadnaqaynaa hay-adda duulista hawada oo runtii qayb la xaadla ka qaadatay in madaarkaani maanta inoo furmo, in maanta diyaaraddii u horreysay ay maanta soo cagadhigato magaalada Ceergaabo. Runtii farxad bay u tahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan, farxad bay inoo wada tahay. Reer Ceergaabona waxaa laga doonayaa in iyaguna ay isdiyaariyaan hudheelladii dadka qaadi lahaa ayaa laydinka sugayaa. Bushaaro waa kow, waxa weeye waxaan maleeyaa 2002 muddo la gaadhaya inuu dambaysay diyaarad soo fadhiistay airbooda kale toddobadii. Maanta diyaaraddaas ay noo bilaabatay Flystar baa la yidhaahdaa. Waxa kaliya inaga naga rabaa waxa weeye reer Sanaag inaynu diyaaraddaa buuxinno oo aanay hadhow oran rikaab baan ka waayay Sanaag ama Ceergaabo. Waxaan ugu bishaynayaa dhammaan bulshada gobolka Sanaag maanta guusha weyn ee dib ugu furantay. Waa aragtaano sidii uu inoo sheegay maxaan ku yidhaahdaa mas-uulkii diyaaradda shirkadda ka socday, 15 minute baa loo soo socday. Waa wax weyn oo aad iyo aad loogu mahadnaqo. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa mahadda koowaad siinanaa Ilaahay, ta labaad waxaa iskale mar walba xukuumadda uu hogaamiyay madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi horseeday mashaariicdan waaweyn
وأركانو مدارك ما أنت وكاوينو فري هاي وعن سيدو كلا عادي هذا قوم هم نقيا شركة ديرهتي أو نقلت شوغو إفلاي ستار وما لين ما إفلاي ستار نقول حمد دون تور ركابلان هدي له ونبضين دونا إن شاء الله وعنو قدام بنتي هالكاسيك كلا علي ماريها هيدا دورستي مدار هذا الصومال عمر سيد عبد الله آذن يوسيرك وسارة شغلين تياريمها برشادة الصومالي الآن مصطفى محمود علي بيلا وحان مهنقة كسوكة بقبيني يا شركة فلاي ستار ورنتي أو وكيلكيها عمر وآهنين اللي يراء ورئيس الصومالي الآن ونغضي شركة كبادي كسو ديرتي قبل كسناك إنا يكوح لدو قبل دلك انتي سكالي يجن وان مهد علي قرشها أي هيدا دولستو أقبطي قرون كان قرتو أمركة كبادي وقرون كان وقتلق اللي garoonka koobaad ee maxalliga ah ee localka ay Soomaaliland ay shaqeeyeen oo noqdo ayaan u qorsheynay dismiis waa saddex waji wajiga koobaad maanta ino dhamaaday wajiga koobaad dawladda Soomaaliland ayaa 100% meel kelisay wajiga labaad maanta ino bilaabmayo ah meeshan arkaysan terminal male towerki ma joogo xayndaabkiina siligi wali kuma dhameystirna wajiga labaad maanta ino bilaabmaya waan ugu tala galay inuu 6 bilood ku dhamaado waxaan ugu talagalay dadweynaha gobolka Sanaag inaan u kala harin oo nagala qayb qaataan ugu talagalay qaybta saddexaad ugu dambeysa waxa weeyaan in runweyga daamur la dhigo oo asfal la saaro oo lacagta lagu qiyaasay injineerad ku qiyaasayna inta 3 milyan ilaa 5 milyan oo dollar u dhaxaysa taana dawladdu dhexe ayaan u bandhignay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland baan u bandhignay aad iyo aad runtii ugu bogay dawladdu isku duuban baan u hawlgelisaa hawsha sidii loo dhisi lahaa hadii la ilaaha mar dhowtan xafiisadii baan argisa saaki ka shaqeynay markay 12kii hayd baan ka soo baxnay anagoo maanta shaqeynay imikan halkaan joognaa intaas ayaa message diraysa sidii reesanaagu ugu baahan yihiin inay ku soo xirmaan dalka intiisa kale waxa xeer gaabo abaal ku leh cidii wuxuu qabatay oo ku kulmisay maanta wadadii oo dhamaatay garoonkii oo furmay iyo dekadii oo dhamaatay xeer xeer gaabo ha ogaadeen cid ha ogaadeen idaan wuxuu qaban Umar Sayid aad baan ugu mahadcelinaynaa inay reer ergaab xisaabtamaan inay ogaadaan cidda wuxuu qabatay hees magool qaada waxa ku jirtay turuturooto kuftay ayaa taqaan talaabsan weydo dhacda ayaa taqaan xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay war wixii horumar ee inoo yimaada hanbaliyeeya adiyarada Fly Star ayaa noqonaysa diyaaradii ugu horeysay muddo 15 sano kadib akaso aga digata garoonka diyaaradaha magaalada Ceergaabo kaasoo dhawaan xukuumadda Soomaaliland ay dib u dhis ballaaran ay ku sameysay Cali Adan Daahir telefishka caalamiga ah Cable TV magaalada Ceergaabo